haddii aan su-aashaada ka jawaabo, maxaakimta waxaa la dhihi karayaa in ay saddex marxalo inay soo mareen. Waxaan u malaynayaa haddii aanan khaldanayn, fikradda maxkamadaha la yidhaaho markii ugu horreysay waxay soo baxday markuu Siyaad Barre u dhacay oo u s c qabsatay Muqdisho, sheekhaad macalin allahu naxariiste ayaa yidhi shareecada la soco maxkamadahan samaynayna. Kadib waxay timid haddana ay soo noolaatay xilligaas kadib koonfurta Muqdisho ay ka soo noolaatay oo ku dhalatay fikrad la yidhaaho qabaaisha barkood ama lafaha barkood ay dhaheen war dhalinyarteenna aan dadka ka qabanno. Waxay dhalinyartii qofka markuu nin tabar yar hadduu dhibana wiilkaaga waad ka naxaysaa, dee maxaa weye maaragtay qof tabar yar oo miskiina in la dhibo damiirkii ma ogolo, hadduu mid xoog badan dhibana uu ka aragoosanayaa. Marka waxay noqotay markii qabaaisha si kuwa xoog badan ooga nabadgalaan moral in dadkan masaakiinta la dhibin inay imaato aan ka qabana dhalinyarteena dadka. Markay saas ay bilaabtay tajribada, dadka waxay arkeen experience-kaas inay ahayd mid oo successful ah. Xilligii dambe waxyaalaha aad oo coordination-ka sii xoogeeyey ama iskaashiga maxkamadaha waxay ahayd afduur Muqdisho markuu ku bilowday 2003-dii, aad u xoog badnaa xilliyadaas adi wax yar ka horreysay, in markii dambe la yidhaha dadka la afduubtay hala raadiyo oo maxkamadintay meelo weeraraan dad lagu hayay ay maaragtay kasoo daayaan. Marka arrintii iskaashigii midhihiisii wax la mahadiyay noqotay oo dadkii arkaan durbo tuugadii in maaragtay laga raynhayo, ilaa markii u dambeysay la yidhaha meelihii ugu darreed meel CC la yidhaha kaaraan ku taallo wax alla wixii Muqdisho la ahal isugu geyn jiray in maxkamad laga sameeyaba oo la yidhaha tuugadii lala diro. Waana maxkamaddu hore Sheekh Sharif uu ka soo baxa wahay dadkii arrintaas qalqaaliyay in tuugadan meeshan laga saaro oo xaafaddii laqaba ku jiray, adigaa markii maxkamaddi madax kaa la yidhi. Say u soo socotay markii dambe in la yidhaaha iskaashigii wuxuu dhalay in la yidhaaho kor xataa maamul ahaan kor ha loo qaado. Haddii horaan tuug meeshan laga qabtay iyo ciidan isku heeliyey iyo ay ahayd waxa la yidhaha midooda maxaakimta in la sameeyo ayaa tallaabtii dambe ku xigtay. Waxaad moodaa markii midoogaas maxaakimta markii la mideeyey in ay dad ama maaragtay international ama regional ha noqdeen iyo nimankii walooryadii Muqdisho joogayba inay u arkeen arrintan development cusub oo waxyaalo kale xambaarsan oo khatar keeni karo, taasaa dhalisay markaaseeda inay walooryadiina sameeyaan markii dambe. Sababto ay waxay noqotay magaalada Muqdisho gudaheeda afaafyaha laga baxa mooyeen inaan nin isbaaro dhigan karo uusan jirin. Berina waxay noqotay markii in la yidhaha xuduuddan oo magaalada laga soo gelahayo ayaa lagu imaan doonaa inay dhalato. Markaas ay la yidhaaho iskaashi isbahaysiga argagixisada oo lagu dhawaaqay February, maalin ay Sabti ahayd oo bisha ay ahayd 18 February, bisha 18 2006. waa xasuusanahay galabtaas oo Jimcaha ayda ka horreysay abaartii ka dhacday gadi iyo waxan baa aada cunto loo aruurinayay. Habeenkii saddexda markay ahaydna meesha kulayd jaalad siyaad buu dagaalka ka dhacay oo dayni laqanyaro xaggiisa uu ka bilowday. Marka maalinkaas oo Sabti ahayd bishana ay ahayd 18 ayuu dagaalka u horreeyay u dhacay. Waxay noqotay markaas inay maxkamadiin isku soo gurmadaan, walooryadiin isku soo gurmadaan. Marka intaasoo dhan waxaad garanaysaa fikri la yidhaaho siday adduunka markii dambe u sawirahayaan inay jirtay fikrad mucayan oo soo aasaasantay oo ama dalkan inay qabsadaan ama Soomaali dowlad Islaam laga dhiso, shareecada lagu maamulo, khalfiyadaasoo dhan wax jiray maysan ahayn. Guddiga fulinta haddaan mithaal ka soo qaado, anigu xibinka ahaa, markii aan guddiga fulinta aan soo fadhiista, inta aan isnaqiinay guddiga fulinta fadhiyay horaan aan isnaqiinay, waxaan u malaynhayaa 5 nin kama badnayn amaba gaarayninba. 5-taas nafteeda aan garanayo qof aan dib isku naqaano kuma jirin. Haddii aan mithaal ka soo Sheekh Shariif oo guddoomiyaha guddiga fulinta ahaa 2003-dii Muqdisho mar aan imid, ururka jaamiciyiinta Soomaaliya, urur la yidhaaho guddoomiye ka ahaa Axmed Fiqina wuxuu ku-xigeen buu ahaa, maalin bay marti qaadeen ma aqoonin inaan isnaqiinayro urur saasan samaynay lagja noo jeedi. Maalinkaas ay igu horreysay in qof magacan la yidhaaho uu maaragtay adduunka joogo Sheekh Shariif la yidhaaho is aragno. Barashaana maalinkaas bay ahayd barsuurcadda kale waa isnaqaanay. Waxaan isbarnay 1993-dii Suudaan mar uu lecture ka ahaa jaamacaddan, aan 1993-dii bishii March anuu Suudaan tagaan soo raacay Nairobi, aan isu soo raacnay markii dambe saaxiibaanahay. Qofkan isku aqoon badannahay maxkamadaha ka tirsanaa isagoo ah dadkii meesha joogay. Waxa commonka wuxuu yahay marka dadka oo ka dhexeeyo ikhlaas oo ah macnaha in dalkii
iyo tuugada laga qabto in cadaalad la abuuro in sinaan dadka lagu soo rogo dadkaas waxay ideal oo marka dhalinyartaas oo dadkoodii iyo dadkooda jecel ee ikhlaaskii inay wanaag u ahay ay wadaan ays aqoon kaloo badan aqoon ciidan ma jirto discipline military iyo kala amarka hierarchy ma jiro oo la yidhaaho halka ninkan kaasu hoosta kan kaasu hoosta taas oo kale wixoo dhan waa hadda aduud ah waxaasoo dhan marka challenge bay keeneen kolkol inay dhacaan dhacdooyin yar yare oo aanan ka tarjamaynin mowqif ama siyaasad maxkamadeed ama dadka leadershipka aan ka tarjamaynin dhalinyartaas yararka waxay u arkaan waxaan uu khalad yahay markaas ay aan hataa war waxaan adiga askari baa tahay hataa ku siin maxkamaddii iyo ama meeshaasgii aan garanaynin oo marka dhici karta inuu fal iska sameeyo spotlight oo ku daaran oo marka la rabo pick up that actionkaas yarkaa dhaca intii la qaada leeyay oo maxkamaddii taasay sameeyeen oon la fiirinaynin security-ga magaalada Muqdisho ka dhacay in aad hataa any time at night intaad soo baxdid mobile-ka intaad qaadid ku hadli karayso ayadoona jirin hataa wax security roundi aysan jirin kolkol dadkii qofka meesha joogay oo Muqdisho ku noolaa wuxuu dhahay this is a miracle ma aha wax caadi ma aha marka dhabta marka dadka reer Muqdisho iyo dadkii meesha ay taabanayeen annaga hataa involve ku ahayn waxaan arkay inay waxaan kolkol waxaad leedahay waxaan foos adiga kaa weyn baa wadaba laakiin xaqiiqada jirta waxay ahayd in waxaan ay ahayn local product waxaan garanahay guddiga fulinta intuu fariistay wuxuu challenge-gan oo dhan uu jiro laga hadlahay dadka soomaalida la yeeso la keenay oo leh dadkan cadaalad xumo weeye maxaan samaynaa in si dadkan dulmiga looga qaado ani marka waxa weeye waxaan u arkahay inay tahay out of topic waqtiga la joogo laakiin at least waxay cabbiraysaa dadkan ilaa intee in la egbay maaragtay ay ikhlaas iyo ku jirtay oo bulshada in cadaalad loo sameeyo ilaa hataa la gaalo wixii historically iyo culture-ga dadka soomaalida kamid ahaa in la soo meeshii la keeno sida ugu dhaqso badan hataa dulmi oo dhan in la zuuliyo oo dhici kale waxaa la dilisii joogi lahaa in la yidhaaho okay dadka lagama guursado nin kastoo maxaakimta gabadha ka guursada in la dhaha dhici kari lahayd marka habkaasi dadku marka halka dabkan ikhlaaska iyo niyad wanaagga iyo cadaaladda iyo soomaalinimada ay ku fikirayeen iyo aragtida challenge-ga jiro intuu leeyahay iyo aragtida challenge-kan sida loo arko gaab weyn baa u dhexeeyay haddaan mithaal usoo safiirka Maraykanka hadda maalin italkan joogay bishii August ayaan waxaan kula kulannay shaasharif aan la socday Nairobi dowladda Kenyan waan la kulannay booqashada ugu horreysa oo rasmi ah maxkamadaha ay meeshaas ay ku aadaan ayay ahayd wuxuu yidhi walwal badan buu wuxuu dhahay expansion-kiina nagu ahay expansion-ka Georgia maxaal waxaan ka cabsanaynaa meelo amni inaad ku ridaan maaragtay shak ab inaad ku samaysaan gobollo meelaha ammaanka rasharif wuxuu dhahay annaga meel ammaana Soomaali meesha ammaanka ammaankeeda annaga waxaan raadinaynaa waa ammaan meel ammaan in ammaan la'aan ku ridna suurtagal naga maaha laakiin muxaadna leedihiin markaad leedihiin maaragtay dhaqaaqa Georgia tuuga dad dhacayso administration maamul iyo waxba aan ahayn tuuga dadka dhacayso dadka ilaa tuugada naga qabto oon ka qaban karna ka qabanin miyaadna leedihiin tuugada ha dhacda isbaarada ha taala miyaadna leeyahay su-aashaas markuu weydiiyey habkaas u weydiiyey waxaa ka muuqatay inay su-aal adag ku ahayd safiirka Maraykanka inuu dhahmay tuugadan hataa dadka ka qabanin inuu dhaha way ku adkayd horta adduunka marka taasaa loo arkayay naxdinta marka waxaan isleeyahay dowlada regionaal iyo kuwa kaleba ninba si buu arkay maxaakimta waxaan waxay arkeen Soomaali nationalism inuu soo noolaaday dad badan oo investment dowlado badan oo Soomaali inay in la burburiyo investment ku sameeyay ayaa arkay investment iyadoo maart meesha ka baxayo Soomaalinimadii wixii qaybsankii waxaa la arkay wax inuusan ahayn deep inuusan ahayn waxaan xididda lahayn oo durba dadkiiba hanqaltaag iyo midnimadiiba si aan la filanaynin ay ummad isugu imaanayso marka tan ayada waxaan aaminsanahay inay dowlado badan cabsiisay plus markii lay dadkan waa islaamiyiin oo maanta la ogyahay markii lay ninka waa islaamiyiin waxa maartay laga qabo more than mistake maxkamadaha ay sameeyeen soomaalinimada soo noolaatay sheekaas dhacay waxaan soomaaliland iyo puntland iyo gobollada iyo qabaaishii waxaan wax xidda ku taagan inay ahayn baa la arkay dadkii lahaa soomaali marka way dhamaatay waxaa la arkay inay soomaali ay si degdeg u soo noqon karto
marka in lala deeriro waxaan isleeyahay the most important thing gaar ahaan Ethiopia dowladaha regionalka tan bay ahayd soomaalimada soo noolaatay ayaa